سند كستمر كلامر يو حليادا نو كلاو اي سودو ده هاي بيش رمضان وحيدات كمقدش بلابي جرين اني او ديار قروبان ما موسي ده بيشاسي سيوين اي نو اوغو دوكامي سان جرين سوقيا ده ايوغو ايبسان اي راشين كي اغبكا اي او تلقلين رمضان كا بل سيحاد ده وحا بلابا اني سو اديك تان داد اد او ير محايا لو حا سرا اوكا عيقار كامي ده راشين كا سبب لحريرتا دونو ده اوكا لحرحران كورونا فايروس درتي سوماليا ayaa san xilligan soo galeen badeecada keenna dibadda walaa aad iyo aad isugu diyaarinaya inta socodorna hadda uu jiro cudurkaasna ma artay diyaar garowna hore u qaateen dadkii oo adeeganayaan oo ay ka galayaan in ma artay hadii ay dhacdo in ma artay guriga lagu karantiilo aad bay u adeegteen tarbadankana waa adeeganayaan miciishada raashinka ee qotliyoonka daruurigu ah nolosha aadanaha ayaa xilligan laga dareemayaa sara u kacayado maalmo kooban oo kaliya ay ka dhiman tahay bisha barakeysan ee Ramadaan. Waa kuwan qaar ka mid ah ganacsatada raashin ku iibisa suuqa Xamarweyne oo inoo sharaxay waqtigan sida uu suuqu yahay iyo sara u kaca nooca ku yimid, iyagoo ii sheegay in raashinka qaarkiis ay qiimahoodu ku korortay ku dhawaad lacag dhan $10. Xilliga hore wuu fiicnaa jiray, raashinka raqiis u ahaa jiray, saliid waa la helay, sokor waa la helay, bariis waa la helay, baasto waa la helay. Sax. Hadda wax walba waa qaaloobeen, baqaarka weyn u tagta qaalo ku dhahaa. Sax. adigana hoose ayaa tahay baqaarka weyn anaa kasoo qaada oo sii gada aal rabaa. Shacabkana Soomaaliyeedna tabartiisa in badan way yar tahay. Iyo miyay raacdayaan? Alyoomay buruyaan. Rubic sariid ah aan u xiri jirnay 3,000. Nuskeelo baasta 7,000 aan gidi jirnay. Nuskeelo baasta 10,000. Rubic sariid 6,000 aa leeyahay. 3 ku saayida. Macnaha 20 liya wuxuu noqday markaas soo gada oo cabirayso. labaatanla wuxuu naqayay $26. Marka hore $15. Dhulkaasaa u dhexeeya dadka tabareedmada ilaahay ka cabsameysa unkaana la eedaa. Ilaahay ka cabsameysid maxaa saa ugu qaalisa unkana meelaha ka keenna ma kasayna. Ninna wuu tabareysan yahay asoo ku dhahaa aniga aan kuu yareeyo. Isbuucan ba ahayna bishi aan ku siiyo waa ku baryaa wax ma haysta ilmihiina way iga qadaayaan. Soona waa soo socdaa tabaraa ihaays unkaana la tuugaa. Anakina kama roonin. Oo inta suuqka adeega jirtay macaaw karno marka tabarta saas waa waxay isu diyaariyaan sariiday rabaan sokoray rabaan bariisay rabaan baastay rabaan waxayn rabin male xataa timir waa rabaan male qaali waay ma gada kariyo qiimaha raashinka awel caadi iska normal oo ahaa had sarkaca dareemina kiilada bariiska waxaa lagadi jira 12 haddana 15 ee mare ramadaanka walaa dadka normal dad waxay haystaan way adeeganayaan dadna kiilkiile way adeeganayaan sarkac wuu jiraa saliid oo kaleeto 20 saliid 15 ee lagadi jira haddana 25 ee lagadaa saliid 3 le 5 le 20 le qofka awoodina waa arbac iyo waxaa lagu cabiraa liter hadda ramadaanka hore dadka aad ay adeegu jiraan ramadaankan meelaha dhan xirxiran degida xataa xirinta dadada dhahayaan dadka biilal ah loo soo dhiib jir wax biilal loo soo dhiibo malahan waa ka arintan ayaa waxa ay ku soo aadeysaa iyadoo Soomaaliya ay la dagaalamayso xakamaynta cudurka coronavirus isla markaana ay xayiraad saartay dhammaan dulimaadyada ama wax walba oo gudaha dalka Soomaaliya soo gali jiray. Safiya Ismaan Cabdulla, Shabeelle TV.